dunidaadan baallaha, inta baac ilaa baac idilkeed bad iyo webi, buur iyo dhul iyo godan, nooluhu balaayiin, barkastaba ku nool yahay, adigaa bineeyo, baruudkeeda haystee, Allahayow balaayada, baaxaddeeda nagahay. Inta bedanka hoosiyo, bugta aan fayoobayn, Rabbow baabax uga yeel, adigaa waxbaantee. Rabbow noo barwaaqee, baradaanu naalee, banka iyo kaymaha. Inta baar ilaa hoos, buska iyo dabayluhu, samadaa babanaya. Boqorkii adduunkeen, boqornimada taashka leh, baahida u qabinow, hadal kugu bannaan iyo midaan kugu bannaanayn, waxba uguma biirshow. Baaqiyow mas'uulow, Rabbiyow bahdeenii qaarbaa bestoodo, iyagoon bukaan qabin, madaafiico badan iyo bamka lagu garaaco, bilis iyo haween iyo birmageyaha lagu dilay. Adigaan badbaadiyo, inta baaqigee haray baaqooda ku nahay.